xigmadda koowaad ilaahay baa inoo sheegay. Xigmadahaas waa saddex qaybood ama siraha iyo faa'iidadaasi waa faa'iido ku jirta soomka oo xagga ruuxda qofka ilaahay uu ka caawinayo, iyo xagga jirka, iyo xagga bulshada islaamka, saddexdaba. Marka hore ilaahay wuxuu tilmaamay soomku inuu qofka siiyo oo uu ka helo shayga loo yaqaano taqwada. Wama adraaka ma taqwa, taqwadana maxaad ka taqaanaa? Waa gobanimada iyo laandheeranimada qofku uu helu gaaro. Inna akramakum cinda allaahi atqaakum, waa shayga naxariista iyo tuhaalaha iyo nolosha keena taqwadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, waxaa la doonayaa inaa ilaahay ka cabsataan. Marka alla ka cabsigaasi wax weyn weeye, darajo la gaadho weeye soomkaa lagu helaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a soomka laga helo ruuxaaniyaadka kor u qaada waa tadriibun liliraada. Qofka muslimka ah go-aankiisa ayuu carbiyaa soomku, qofkuna go-aanka kama saaro. Qof aan go-aan lahayn oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn oo naftiisa xejin karaynin laguma talageli karo. Laakiin soomku qofka wuxuu baraa inuu noqdo qof ku talagal leh oo go-aan leh oo naftiisa bareeg u sameeya iyo xejiye. Waa kaa ilaahay ku ammaanay xadiid alqudsiga, yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waxaan sida gaarka ugu abaalmariyaba ilaahay wuxuu qofkan sooman dee cunnadiisi iyo cabiddiisi iyo hamadiiba daraaday buu daayay, iyadoo uu dhareerinayo oo uu hamuumayo cunnadii halkaa taallo iyo xaaskiisii ayuu ilaahay daraaddii uga hakaday. Waa qof go-aan leh. Qofkaasina markaa waxa weeyaan waa qof weyn oo ilaahay agtiisana magac kale, ummadda agteedana sharaf kale. Dadku way ammaanaan qofka hunguraankee naftiisa xejin kari waayo. Waxaa la yidhaahdaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaado, iyo qofkaa hebel waa nin sooreed, ma noqonayo magaca iyo naanaystaa mid leh ee naftiisu ka adag yahay. Faa'iidada saddexaad waxa weeye ishcaaru linicmati illaah haadihi alcibaada. Soomka waxaynu ku dareenaa nicmada ilaahay. Qabriga allah inoo nuuro waaye. Waxaynu ku xusuusanaa nicmada alleh. Dadka qayb baa waxaa jira dadka wax cudur ku dhaco la yidhaahdo aynaan aada u dareemin oo la yidhaah almaradu saamit, xanuunka aamusan baa la yidhaah. Waa maxay? Waa atacawudu cala nicma, nicmada wax caadiya kuu noqoto. Dad baa iska cuno uno, iska cabo oo iska nusasaaceeyo, iska qadeeyo oo iska casheeyo oo cunnadiiba ku dhandhan beeshayba aan weligood gaajoonba. Laakiin markii gaajo lagu waajibiyo qaraar ilaahay uu ku soo baxay gaajo inay waajibti oo cibaadadaa soomka lagu tijaabinayo qofkan gaajada ayaa cunnadii oo arkaya weligii uu soo cuni jiray iyo cabiddii iyo wixii oo dhan ayaa laga joojiyey. Markaasuu arkay gaajo waxay tahay iyo kulaylkeeda iyo nicmadii ilaahay uu qabay ee laga joojiyey macaankeeda. Meelaan arag galabtii markaynu afurayno cunnaduba tii maaha, sharaabkuba kii maaha, wuu ka macaan yahay oo wuu ka udgoon yahay. Oo markaad afka saarto alxamdulillah idaad soo qadimaysa marma kanaa laga afxira. Marka nicmadii ilaahay ee markii hore aad ka dhacsanayd eena dareensanaynba ayaa horta lagu tusinayaa. Ilaahay baa nicmadaa kuu siiya oo caafimaadkaa kuu siiya dareen. Soomka faa'iidooyinkiisa ruuxiga waxaa ka mid a inuu wato dhowr arrimood aynu u baahannahay. Waa dembi dhaafkii iyo ducadii la aqbalayay iyo darajadii qofka loo dallacayay. Dembi dhaafkii buu wataa labada rabadaan inta ka dhaxaysa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka in laga salabeeyo dembiga rabadaantii hore. Wixii ka dambeeya tanaa ilaahay inaga dhaafaya, allah inaga dhaaf. Darajadee ka weyn ma jirta ilaahay oo kuu ballan qaado oo yidhi qofka sooman cid ku hallayn maayo si gaaraan u abaalmarinaya. Ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen dadkii aad u daymaysnayd aakhira ku qabsan lahaa camalada kale way kaa fujisanayaan, sadaqada iyo salaada iyo waxay kaa qaadanayan, laakiin soomka kaama qaadanayaan. Soomka quramadu kama qaataan bay dhahay, waayo waa miisaadkii iyo dheeraadku leeyahay. Qayb ka mid a culimada saa u sharxa. Marka darajadaana wuu leeyahay, dembi dhaafkaana wuu leeyahay, duca la aqbalana wuu leeyahay. Ducadeenna allah aqbalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey qofku intuu sooman yahay
wuxuu ku jiraa saddexda qof ee ducadooda la aqbalo, qofka musaafirka ah, waalidka caruurtiisa u ducaynaya, iyo qofka sooma. Xadiidka saxaaxaasaasaa ku sugan, saddexdaa ducadooda lama celiyo. Markuu afurayana ducu leeyahay aan la celin, dejaaniskaan ka faydaysanna oo ducadu yahay suquuqul kugu noqona lacag kaaga bixi mayse, maalintiiba shan jeer ku celceli, laba laba daqiiqana ha ahaatee. soomka faa'iidooyinkiisa ruuxda aada bay u badan, waana taynu culayska saarayno inu aada ugu baahannahay. qoladii sainuskuna gadaal waxaabay caddeeyeenba soomku inuu u leeyahay jidhka iyagu baadhaane, ruuxda ma baadhaane. jidhka qofka inuu leeyahay caafimaad badan, hunaag fawaaid sixiya lisaayn soomka ka helayo. cudurro badan oo maanta laga cawdaa jira, waxaa la caddeeyey inuu ka wada dawo yahay soomka. uu ka mid yahay calool shubshuqa soomaad aray. dadku markay bahashii calooshaha ka dayn waayeen, waa mashiinkii oo la nasin waayey, boqol cudur bay dadku ka cabanayaan. marka waxaan hadmiga la yidhaa suul hadmi, dheefshiidkoo ka xumaada, soonkaa ka dawaa, waad dhaqdhaqaysaa ilaahay daraaddii baad calooshii u dhaqdhaqaysa. marka caloosha iyo dheefshiidka iyo dheecaamadiisa iyo waxyaabaha daweeyuu ka mid yahay soonka, ilaa waa la nasiiyey, qallaadadii wareertagaa la nasiiyey. cudurada aada looga cabdo casrigan waxaa ka mid a macaanka, dhiigkarka, kolesteroolka oo dhiig subaga, intaba waa ka dawo. saddexda cudura laga cabdo, sunta iyo subaga iyo simnada. suntu dee waa tii kelyaha iyo beerka iyo wixii ku dhacaya dhibaatada ku hayay, soomku waa ka dawo. subagii xididada raacayeen inay xididadu qarxaan oo maskaxda dhiig ku furmo ama wadnuhu istaaga keenayay, yaxriqu duhuun fi sharaayiin, waa gubayaa soomka. oo markuu qofku gaajoodo, dee kaydkiisiibuu dib u isticmaalaya iyo baruurtiisa. sidoo kale cayilki, adduunyada dee inagu ama iska culayskaasi inaguma badno, cayilkana soomaalidu ama kuusnaanta waxaaba u yaqaanaanba baraare iyo barwaaqo. waaba laysku ammaanaa, waxay dhaahdaa ninkii hebel halkaasuu ka xoqanayaabay iyo suxuladu iska leefay baruurta iyo subagu inaga waa ammaan. laakiin dadka qaarkood dabadaha markaad u baxdo, haddaad tidhaahdo sanadkan waad naaxday, waa adigoo habaaroo kale ama caayo. gabadhaad tidhaahdo waad naaxday, waa adigoo yidhi waad gaboodo, waa dhibato kale. marka simnadaana iyo cayilkana waa ka dawo soomka. waa inaad ugu talagashaa kiilooyo badan inay kaa dhacaan. laakiin haddii kiilooyo badan ku fuulaan, sirtii waad ka dhacsan tahay. waxyaabaha u daweeya waxaa ka mid a cudurada maskaxda, qalaq iyo strastiga waxaan la yidhaahdo soomka u daweeya waa cibaada, raaxu dareemaa qofku iyo sacaada. wuxuu daweeyaa idmaanka, waxaan lahay idmaanka dadka had iyo jeer balwadaha laasimee ku dhega ka fuqi waaya, iyadaa ilaahay kaga daweeya. marka dadkii balwada lahaa jaadka, sigaarka, wax kasii darana hadalkeedaba inaga daayo, waa inay uga faa'iidaystaan oonay dib ugu noqonin markay soomaan. fawaa'idkaasi waa fawaa'idka qofku uu ka helayo, fawaa'id bulshadaabaa jira, bulshadu ay ka helayso. koob ay ka tahay naxariista, qofkii markuu gaajoodo walaalihii gaajaysnaa buu dareemayaa. lidaalik baa bisha ramadaan sadaqadu ay aada u badan tahay, sakadii, sakaat fudrigii, sadaqadii kalaa sunnaha ahay, waxbixintu aad bay u badan tahay oo maalmaha masaakiintu way dhargaan. nebiguna saasu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqadiisu aad bay u badnayd bisha ramadaan. inaynu dhiiqnaabaa la doonayaa oo bajetkaynu baaskaraynayno iyo waxaynu bixinaynaa uu ka bata intii hore, waxaa keenaya dareenka qofka uu dareemay dadka walaalihii dhibka haystay, markaasuu u naxariisanaya, u dabcaya. waxaa ka mid a musaawaad baa ku jira bulshada dhexdeeda, waa la siman yahay. dad madaxa baa jira, dad maalqabeen ah, dad meelo kale joogayo, waa tan laga wada simay gaajadii ee layidhi wada sooma. taraawiixdii baa laga wada simay, way isbarbar taageen, ciidihii bay isu wada imanayaan. marka musaawaad ayaa jiro, waa cibaado lagu simayo dadka sidii tii xajka oo kale. waxaa ku jira soomka faa'iidooyinkiisa bulshada ka mid a inuu leeyahay shayga loo yaqaano nasri, weliba bisha ramadaan nasri buu leeyahay. sidaa uu naxariista u leeyahay, bulshada ay isu naxariisanayso, ayaa nasrina uu leeyahay ramadaan. dadka muslimiinta waa bilahay guulaysta, bishay guulaysan jireen wey. haddaad taariikhda islaamka dib u akhrido, waxaa had iyo jeer jihaadka waa bilaha lagu guulaysan jiray. haddaynu inagu seexano aynu soomka saadka nuun ku bedelo, saadkoo nuun loo bedelo ma taqaana muxuu noqonaya? soom noom wey. soomkii ood noom ku bedesho, haddaynu inagu noom u fahamnay iyo in la seexdo,
waa bilaha nasriga la heli jiray ee futuuxaadkii waaweynaa taariikhda islaamka ay heli jireen dadka muslimiinta ahi markaas sidaa dhexdooda ay isugu naxariisanayaan ee ay isu saacidayaan ayay cadowgana isu raaci jireen oo ay uga guulaysan jireen bisha ramadaan fawaa'idkeedu saas uu yahay mid aad iyo aad u badan oo ay tahay inaynu jaaniskan ka faa'idaysanno sirtiisana fahamno garananaya inaan gaajada eegine waxaasoo fawaa'id ahoo qofka ahoo bulshada ahoo adduunye oo aakhira ah inay danteennu ku jirto waa inaynu garannaa sidaa daraaddeed baa ilaahay waxa uu yuriidu llaahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra aayaadka u dambeeya sheekhu akhriya ilaahay fudayd buu idinla doonaya iyaduu gaajo inagu waajibiyey ayaa uu yihi fudayd buu idinla doonaya isagaa fudayd ku ah haddii aad soomi weydana culayskii iyo cudurkii iyo ciqaabkii baad la kulmaysa وجزاكم الله خيرا وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان